dowladda Mareykanka ayaa waxa ay shaacisay inay dib u furayso safaaraddii ay ku lahayd magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sida lagu sheegay war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Washington ay dib u bilaabayso dhaqdhaqaaqii diblomaasiyadeed ee joogtada ahaa ee magaalada Muqdisho. Go'aankaasi ayaa ka dambeeyey kadib markii ay soo hagaagtay xaaladda Soomaaliya sida qoraalka lagu sheegay, waxaana ay horseedaysaa in Mareykanka ay dib safaaradooda ay uga furtaan magaalada Muqdisho. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa caddeysay in safaaradooda ay ka furayaan magaalada Muqdisho arrintaasu xoojinaysa xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in maamulka madaxweyne Trump uu ku kalsoon yahay in xiriirka Soomaaliya iyo Mareykanka la wanaajiyo. Mareykanka ayaa safaaraddiisii Muqdisho waxa uu xiray wixii ka dambeeyey sanadii 1991-kii xilligaasi oo ay dhacday dowladdii dhexe dalkuna uu galay kala dambeyn la'aan. Mareykanka ayaa safaaraddiisii Muqdisho waxa uu xiray wixii ka dambeeyey sanadii 1991-kii xilligaasi oo ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya dalkana markaasi uu galay kala dambeyn la'aan. Sidoo kale Mareykanka ayaa shaqaalihiisii diblomaasiyadeed iyo kuwo kale oo samafal iyo muwaadiniintiisaba waxa uu kala baxay magaalada Muqdisho sanadii 1993 markaasuu weerar ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku dhinteen kumanaan Soomaali ah iyo 18 askari oo Mareykan ah.